السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا كتونا عيد السلام يا مرلوات مصدحات بشدة إذا أن فعلها يا كوردان هاي فنتي أتمنى عيد السلام يا وحن ما تدوني أن نلقى بصدق كل يباء وحن شعلة كل بوحي عصب أن مغلو أما وحن إسليه كل بوحوب بحن تهي ملها إن لو شيء بشدة إذا أنت عاد كوردان تهي إن أي أوقاته أيان ما ترانا كل يباء مرور بأن شعلة أن إن يسوق بيو إن شاء الله هون إن مترانا ما نتوحن من دنيا إن إن شاء الله أما عن إنك الله الله على ده هن الاستعمال الإنترنت كا كل بإنترنت كا إن سومالي أدين إن هاي كل بحياة في رمضان أو حد شراء أن أني وبين أما أنا موبين وحد شراء كرايم أدي على في رمضان أو إنترنت كا كسعدة كل بقى إن فيسبوك بين استعمالنا تويتر بين استعمالنا إن دوا وين أو أدلة أو قنجرة أيام تقنعي إن قرارات أديات فربضن وكقصب بحاء أو كدعاء أما متقنع خسارة فربضن أي كقدعاء رنتي محد أمر النساء مركب الأوبت كينا عروتين محد أمر النساء عروتين وحي أديات استعمشة إن إنترنت كا وحي استعمشة فيسبوك وحي استعمشة تويتر كا يعني المي روتين إيجا تيتين فوتين يعني إن توالف 15 ayaa galaya oo isticmaalaya waxa la kulmaya marka isla marka oo meesha ku jira oo mataqaanay doonay inuu la shaqeeyo qof weyn oo contingent ah in marka qofka weyn contingent-ka ilmaha yar inta leeg marka uu helo wuxuu maxay kula tahay mataqaanay ilmaha yar uu ku sameynaya brainwash uu ku sameynaya ilmihi yar qofkan ayuu mataqaanay iska rumaysanaya yani mar alaali meeshu doono ayuu ilmihi yar ka ridaya ama uu ka haysanaya maana walba waxa dhaca crime ba dhaca u balwayaad aragtaa wax la yiraahdo maana walba in arurba la raadinayo arurba la waayay arurta la raadinayo la waayay meel kale lagama waayayna badanaa marka research lagu sameeyo ama ay booliski ku sameeyaan research ku sameeyaan ay dabagalaan ilmahani kulliba qofkan uu u tagay ama qofkan ilmahani raacay xiriirka wuxuu ka helay xagga internetka uma mataqaanaa ee inta si u badan tahay ay isugu soo biyo shubataa 700 waqtiga todobaatan waxay isugu soo biyo shubtaa in xagga internetka uu ilmahan xiriirka u kaalay in yimeesha laga waayay ay ku soo ururtaa marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay in maanta ma taqaanaa in la qaybsado arin aan helay saddex isha ka hor aan helay message li soo diray waxaana ii soo diray message-ka oo aan anigu ka receive gareeyay samatar aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa ana waxaan jecelaystay inaan ma taqaanaa message-ka aan helay inaan bulshadeyda يعني أنا لقيت صدق وأنا صار بندقه واحد عدي وحليلي إن نير وعادي هذا دعير أي واحد يستعمل شيء أيضا فيسبوك يستعمل شيء مركا واحد فيسبوك صار قلي أو لحري داي نين دادي سو أي وين تاعي إلا أي كونتنت شنو لقوا قياسي مركا نين كاسي وحو إن تاعير ويسجل دقة إن شو الله بعثن سنو صور أنا صقل هين أو متغنى إن مشو صارك تاعي ina tayr muddo wuxuu ku shukaaminayaa sawirka iyo dacada aanu sagulhayn ayuu ku shukaaminayaa adigu markii dambe go'aan baa la gaaray ina tayr go'aan baa ninkii la gaadhay wuxuuna ku yiri ii taali aan ku arkay waayo ayuu ku tiri wuxuu ku tagay baan ku soo diray tigirkii buu soo diray tigirkii markaa soo print garaysatay markaa tigirkii soo print garaysatay gurigii la timay buugaagteeda miiska saaran ayay dhex dhigtay tigirkii sidii ku kalahaday iskuulka way sidii ku tagtay marka iyadoo oo gurigii hooyadeed hagaajinaysa ayay buugaagtii dhulka ku daadatay dadana tigirkii waa ka soo dhacay tigirkii markaa hooyadeed aragtay way akhriday aad bay u naxday booliiska markii la xiriiray gurteen waayo qof markaa wax ka shakiyeed waxa fiican markii weynad wax report gareysid booliiska la xiriiray booliiski waa u yimid gurigii uu yimid waa la eegay tigirkii computerkii baa la galay information ka dhan baa laga soo saaray waa la arkay ninkan inuu yahay booliisku way naxeen runtii aad bay uga naxeen waxay ku yiraahdeen inaan taada yari xagee ninkan ku baratay waxay tii ma garanayo laakiin tigirkan ma arkay ninkan muxuu yahay waxay ku yiraahdeen ninkan muddo aad iyo aad u dheerba after list buu ku jiray waa la raadinayay waa nin criminal weeyaan intaas qof buu dilay inanteeda yarna wali xiriiraysay waxa la leexay koogtayna ma jirto wuxuuna ku go'aansaday inkaasi muxuu tigirka inanteeda soo dirayay in inta u tagto dabeetana uu halkeeda deeq sidii dadkii hor u dilayayba halkeeda uu ku jarjaro oo dabeetan salaleeyana taayir waa missing waa la waayay khalas saa lagu ilaawo ayuu ku talagalay markaa booliiska waxay ku yiraahdeen inantaada la hadal waxaad ku tiraahdaa annaga feber noo samay because ninkan muddo dheer ayaa ninkan la raadinayay
إن أنتي ممكن يقول قلتي والله لا لا حبيبي كان حاجات كبرت واحد تروح عن كبرت فيسبوك هي بالبالي إذا ما قاعد بينا ده ده سوشر وما قاعد بينا مركا إن نكي وحلوين نك أنا قاعد نصمة فيبر نصمة بولس هان وحن كوكو حرينا ميكروفون وحن كوكو حرينا إن متقنا يا كمرضو بولس ده عادا نكون راعينا ونكون دبجلينا محيط نك أم أدو نور ليد كره مش وتشوفون نجيه نور ليد كره بكير هذا waxay tiri in anti way yahay ku tiri anay idin garanayna in kaxaynaa sidii bay inantay ku dhawftay booliskiina sidoo ku raacay ninkii baa loo tagay ninka markaa gaari buu watay ee wuxuu isku dayay markaa inanta inuu markiba gaariga degdeg ugu rido oo degdeg ku xaysto inantay markay gaariga saalugta u saartay waxa la yiri booliska hareeraha iska taagay dadan ninkii waa la qabtay ninkii markaa la qabtay gaarigiisi la baaray buudka gaariga xagga dambe maartaa alaabta lagu kurto waxa laga soo saaray in minshaar waxa laga soo saaray in yani dubaha ma laga rada mise faashka dadka madaxa lagaga dhufto ayaa laga soo saaray waxa laga soo saaray xarkaha dadka gacmaha lagu xirxiro ee mataqanaay dadka marka mataqanaay lidooniyan deem la xirxo xarkaha lagu xirxo kuwa qoorta lagaga xiro yani baastool wax qof bila aadana lagu dilo oo dhan ayaa gaariga xaggiisa dambe ninka ugu jiday marka oliis wuu soo diyaarsaday wuxuu istaayay inta marka soo qaadid bade charger oo gogo bisraw dil marka inantay sidii ku badbaaday ninkii nafsi tabal ku qabtay lagu xidhin ninkaasina after list muddo aad iyo aad u dheer buu isku jiro wala raadinay marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay ubadkiina ina aad iyo aad ugu ilaalisan aaladahan isticmaalayaan internetka waxa ugu jira ma ogin waxa dilqal waxa laali wax ugu jiray halka kala xidhiraya ma oginin yani mana jecelida ubad yani sa hooyo walba ubad bay dhashay aabo walba de ubad buu dhalay weynu tanqanayna ubadkiina waxaan aad iyo aad u jecelahay in mataqaanaa in aad iyo aad u ilaalisaan in caruurteena teenage-ka brainwashka lagu sameynayo waxaa jira dad fara badan oo internetka kala xidhiidha caruurta waxaa jira oo tigdho u soo dira oo xitaa even baasaboor aanay lahayn u soo dira oo ay ku dhoofaan yacni caruur fara badan baasaboorradoodii guryaha yaalaan oo aanay baasaboorradoodii iyagu ay lahayn aanay ku dhoofinin baasaboorro kale ku dhoofay oo haddana waxaa la arkay iska dhex taagan wadamada imka lagu dagaalamayo ee dibaatada ka taagan tahay meeshii doonta ahaata masiiri ahaata ama meeshii doonta ahaata dhex taagan oo la geeyay oo la kaxaystay ayaa jira intana caruura ayaa maalin walba la misin garanaya oo la waaya oo misin ah in baasaboorradoodii wuxuu inagu yaalaan haddana caruurta wadanka way ka baxday way dhoofta waa la kaxaystay waxaana kaliya lagala xidhiidha waa aaladda internetka ayaa caruurta lagala xidhiidha oo lagala kontaakta garaya marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa dabagashaan caruurtiina marka ay mataqaanaa internetka isticmaalayaan inaa ogaataan inaa la socotaan inaa caruurtiina la saaxiibtaan ilmahaagu waxa uu sameynayo inaad step by step ula socotid ilmahaaga inaad wanaag tusid inaad soo dhaweysatid yacni ilmihii haddaad ku qaylisid oo aad ilmihii mataqaanaa isaga dhigta cadow isaga dhigta ilmihiina wuu sii cararaya wuu kaa dhuumanaya wax walba wuu kaa qarsanaya marka runtii ilmaha friend la noqdo friend la noqdo kusoo dhawaada soo jiita waxalaali wuxuu ilmuhu jecel yahay habbi ku yahay yacni isku day inaad ilmahaagii siisid isku day ilmahaagii inaad obbi ka dhigtid si aad friendnimo caadi oo kale ah inaad ilmahaaga ula kaftantid ula sheekaysatid si uu obbin kuugu noqdo ilmahaaga waxba kuugu sheego aan waxba kaaga qabsan yacni isku day inaad saa samaysaan runtii waalid walba wuu jecel yahay ilmihiisu inuu u badbaado wuu jecel yahay marka runtii waxaan aad iyo aad u jeclay inaan ilmihiina kala soo noqotaan oo ilmihiina aa mataqaanaay soo jiidataan waliba wadamadan aynu joogna waa very dangerous weeyaan ilaahay naga badbaadiyo oo ilaahay naga saare runtii waxaan idin leeyahay dhammaantiin caruurtiina ilaaliya ubadkiina ilaaliya wadan gaala ayaynu joognaa aad iyo aad baan salaamay wana kartuuna intiina hawada dib u kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu